waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan dhaho guushaas weyn oo soomaali u soo hoyatay waxaan rabaa inaan hoos loo soo dhigan oon wax qof sameeyey iyo wax qola gaara samaysay iyo inaan laga dhigin guul dadka soomaaliyeed meel kastoo caalamka iga jooga u soo hoyatay waa guul waaye dadka soomaaliyeed maanta jooga u imaanaysa waaye guul waaye yacni jiilasha dhala doona xataa u imaanaysa lanna waxaan taariikhdii galayaa